inka badan labaatan qoof oo rakaab ah ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii doonida ay la socdeen ee ku degtay deegaanka conapunda ismaamulka tanariva laba dooni oo y saarnaayeen in kabadan afartan ruux oo kusii jeeday ismaamulka garis ayaa ku qalibmatay webiga tanariva xalay fiidkii aaga conapunda ee inta udhexeysa modhogo iyo gaarisa inta la xaqiijiyay waxaa dhacdadani laga soo badbaadiyey inka badan labaatan ruux halka wararka ay sheegayaan in ilaa saddex iyi labaatan qof lagu layahay masiibadan iyadoo ay socdaan howlaha samata bixinta waxaana laga cabsi qabaa inay dadkalalayahay ay dhinteen dhacdadan naxdinta leh ayaa loo sababeeyey doonida oo si xaddhaaf ah loo raray qaar kamid ah rakaabkii la socday doonta ee lasoo badbaadiyey ayaa sheegay inay geedaha qabsadeen halka qaarka kalena ay dabaasheen si ay naftooda u badbaadiyaan wabiga tanarifa ayaa jabsaday qararka kadib rababkii lixaadka lahaa ee ka da-ay inta badan gobolada dalka waddada isku xirta gaariso iyo nairobi ayaa go-day daadad xoogan oo kusoo rogmaday madhogo awgeed taasi oo keentay in ganacsiga doonyaha uu si xawli ah u socdo uu isu bedelo mid murugo leh gaariso iyo qeybo kale oo dalka kamid ah ayaa waxaa si xun u saameeyey fatahaadda ilaa iyo hadda إن بظن تضاعتني اللي حقوف يا كل إنتي رواب كذل كان كدأ يا كدة هل كإن بظن لبعضن أي كبر